shirkan jaraa'id oo aan maanta ku qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaan rabaa inaan uga hadlo laba qodob. Midda koowaad waa xaaladda deegaanadii maalmihii la soo dhaafay ay ka dhaceen dagaalada qabiilku ee Qalaanqalle iyo Xananbuure, inaan uga warbixiyo. Midda labaadna waa qodob ku saabsan amniga deegaanada hoos yimaada Dhuusamareeb sidii aan wax uga dhihi lahayn. Qodobka koowaad, waxaan 48 saac kadib runtii farxad inoo ah in deegaanadii dhibaatada xooggan ay ka dhaceen ee dagaalka qabiilku uu ka dhacay ee Xananbuure iyo Qalaanqalle inay xaaladoodu tahay mid degan, ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi. Innagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay in aan sameyno oo aan qaadno tallaabo walba oo xaaladaasi deganaanshaha ah ee deegaankaasi maanta ka muuqata in xaalad walba oo lagu sii adkayn karo inaan ka shaqayno, garab istaagno ciidamada qaybahooda kala duwan ee gacanta ku haya ee deegaankaasi soona celiyay xasiloonidii iyo wada noolaashihii dadkii deegaankaasi ku wada noolaa. Waxaan marka bulshada deegaankaasi sidoo kale ugu baaqayaa inay si wada jira uga qayb qaataan sidii xaaladaasi loo sii xoojin lahaa. Dadka wadaalaha ah ee dhibaatadu ka dhex dhacdayna la iskugu soo celin lahaa oo gacanta la isugu geli lahaa, colaadaasna loo soo aftari lahaa. Runtii colaadaasi muddo dheer ayay halkaasi ka taagnayd. Innagu ka maamul ahaan waxaan waqti xooggan ku bixinay sidii dadkaasi walaalaha ah gacanta la isugu geli lahaa, heshiis buuxa loo dhex dhigi lahaa. Horeyna waa u sameynay, haddana waxaan u taagannahay inaan shaqadii aan haynay isku keenidda dadkaasi iyo dib u heshiisiintooda inaan sii xoojino, sii laba jibaarno. Cid walba oo ay quseyso nabadda deegaankaasi iyo dadkaasi wada noolaashahooda iyo nabadoodana, waxaan diyaar u nahay goobta uu ku sugan yahay inaan ugu tagno, inaan la fadhiisano, kana dhaadhicino inay nala qaataan dadaalada dib u heshiisiineed ee aan deegaankaasi waa Qalaanqalle iyo Xananbuure aan ka wadno ayaan diyaar u nahay. Intaa kadib waxaan marka bulshada deegaankaasi ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidamada oo ay ugu tagaan goobaha ay ku sugan yihiin oo ay ku dhiirigeliyaan shaqada ay hayaan, maadaama ay tahay waxa ay deegaanka u aadeen islaax ay ka dhex wadaan dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ka dhex dhacday. Haddii marka ciidankii deegaankaasi joogay ay runtii waayaan dad waxgarad ah oo aqoonyahan leh oo siyaasi leh oo culimo leh oo oday leh oo garab taagan, qofka shaqadaasi hayaahi waa uniyo jabaya. Laakiin markii askariga furunta jooga ama meesha dagaalku uu ka dhacay difaaca uga jira ee dadkii kala celinaya cid ugu tagta la waaya, waa dareemi kartaan oo askarigu waa uniyo jabaya, moraalkiisuna waa u dhimanaya, waxaana macquula inuu ka soo tago. Marka si aysan taasi u dhicin, waa inaan ku dadaalnaa inaan ciidanka garab istaagno. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadka ku dhaqan Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada. 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray warar been abuur ah oo la faafinayay oo ku saabsan qalqalgelinta amniga dadka deegaanka ku wada nool. Waxaa ka mid ahaa wararka la faafinayay in deegaano hoostaga Dhuusamareeb dad safar ah gaari lagala degay, la laayay, la dilay, wax noocaas ayaa jiray. Dadka noocaasi u hadlayana waxay joogaan Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan rabaa marka koowaad inaan iraahdo Ilaahay ka cabsada oo bini'aadamka ka xishooda. Haddaad ka xishoo weydaan oo aad qalqalgelinta amniga deegaanka iyo dhibaatada aad ku haydaan aad joojin weysaan, dadkaasi waa naqaanaa, meelaha ay ku sugan yihiin naqaanaa. Waxaan la wadaagi doonaa haddii Allah uu ogolaado ciidamada amniga si gacanta loogu soo dhigo qof kasta oo lagu helo in uu qalqal gelinayo amniga deegaanka oo uu colaad kicinayo oo colaad horinayo oo uu ka shaqeynayo in dad deegaanka ku sugan dhibaato la gaarsiiyo. Waxaan ku cadaynaynaa in isaga iyo midka dhibka geystaahay isku si loola dhaqmi doono. Marka si aysan taasi u dhicin, waxaan codsanaynaa in dhibaatadaasi intii hore in ay ku ekaato laga daayo, aan la soo gelin Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada. Dhuusamareeb waa caasimadii dowlad goboleedka Galmudug, mana u ogolaanayno in dad noocaasi u fakaraya inay sii joogaan ama ay maaragtay ku noolaadaan. Marka intaas ayaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno. Cid kasta
oo barnaamijkaasi aan ku maqalnana meeshiisa ayaan ugu tegi doonaa kamana yeeli doono oday dambe iyo qof dambe inuu ka daba yimaado qof noocaasi u dhaqmaayo oo ku fikiraayo maanta in dad musaafir ah ama dad socda ama dad deegaanka ku sugan in la dhibaateeyo qofkii dhibkaasi geysta iyo midka u sahlaba oo fidnadaasi horunayaba qofkii ka daba yimaada isaguna waxa uu la mid noqonayaa qofka dhibka geysta iyo midka horiyey isku si ayaana loola macaamili doonaa ciqaabta ay leeyihiin ayaana la marsii doonaa insha allahu tacaala.